خلاف حوغان ايه كدح قرحي حلفظة باريق الصولي مدوين كيو قدن بيسي سومالي لان كسوهر جيدي كاسيو صلقة كوها ايه جاقادة مدحوين كوحيقين كان مامر القبولي يتكبدو لان او عبد الرساق خليف احمد هشيس لقولا قراي انتيان في سومالي لان كقوصن كهور يضو اي سيدا تاي احمد كراش و كسو جيدة ديقا مدى وقو ترادة بادن باريق قبول كالصول ايه جاقادة اسي لقودو قرايو اها مدحوين كوحيقين كان مامر القاسي inkastoo uu madaxweyne Dani Cali Masaaray Cabdirisaaq Khaliif Axmed Hasan yeeshay waxa arintaas ku kala aragti duwan duubabka siyaasiyinta isu bedelay ka soo horjeeda midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka ana ku mintida ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay hoos tagto maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Ahmed Karash oo saameyn ballaaran ku leh maamul goboleedka Puntland iyo bariga gobolka Sool ayaa arintaas si weyn uga soo horjeestay haddaba halkee ayuu salka dhigayaa khilaafka siyaasadeed ee ku saleysan mansabka maamul goboleedka Puntland madaxweyne ku xigeenkiisa warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa khilaafka xulufada bariga Sool ee ku aadan mansabka madaxweyne ku xigeenka ayaa dibadda u soo baxay kadib markii uu Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo madowinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Garoowe ka soo dhinac muuqday madaxweynaha iyo madaxda sarsare ee maamulkaasi xaflad lagu qabtay magaaladaasi oo loogu dabaaldegayay maalintii waddanka Soomaaliya uu xorriyadda qaatay madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa xafladda tan cala kaga maqnaa waxana uu si weyn u la socday heshiisyadii Cabdirisaaq Khaliif Axmed lagula galay inuu noqon doono madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland isagana shuruud looga dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay si toos ah maamulka Puntland u hoosto Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa markii uu iska casilay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si toos ah u doontay mansabka madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland oo uu arkayay inay wax caqabad ah kala kulmay sidii ballantu ahayd hase yeeshee Axmed Karaash oo saameyn ku leh deegaamada bariga Sool iyo maamul goboleedka Puntland ayaa waqtigan xaadirka ah doonaya inuu difaacdo jagadiisa isagoo oo muujinaya dareenkiisa ayaana bartiisa Facebook waxa uu ku soo qoray weerar kooban kuwaasi oo baraarujinayay deegaan hoosaadka uu ka soo jeedo iyo sida oo kale madaxda sarsare ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya hadallada tan ayaana waxa uu ku cabirayay mustaqbalka siyaasadeed ee Cabdirisaaq Khaliif iyo duubabka siyaasiyiinta isku bedelay oo waqtigan xaadirka ah door bida ayaa maamul goboleedka Puntland Soomaaliya inay wax la qaybsadaan xeeldheerayaasha siyaasadda ah oo fasil kooban ku sameeyay hadalka madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland bartiisa Facebook ku beehiyay ayaa waxa ay sheegayaan talada Cabdirisaaq Khaliif Axmed waqtigan xaadirka ah uu maamul goboleedka Puntland xaruntiisa ku joogo Garoowe inay tahay mid aan loo dhammayn oo dantiisa oo keliya uu ka dhex arkay dhallinyarada ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeedayna qorshaha iyo hadafka loo dhisay uu ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay noqonaysaa maamul madax bannaan oo si toosa uga hoostaga dowladda federaalka hase yeeshee albaabadaasi markii ay soo xidhmeen duubabka siyaasiyiinta isu bedelay iyo Mustaqbal Khaliif waxa ay go'aansadeen inay maamulka Garoowe kula gorgortamaan masab siyaasadeed kaasi oo ahaa madaxweyne ku xigeenka oo uu Axmed Karaash ilaa iyo hadda ku fadhiyo khilaafka xurufada bariga Sool ayaa ila wareediyo hoosi oo ay warbaahinta xuquuqal helaysaa waxa ay sheegayaan garaadadu inay la kala safteen Axmed Karaash iyo Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxaana laga dayrinayaa marka loo eego sidii uu Soomaaliland uga tegay mustaqbalka siyaasadeed ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo sida ay cid kale u aamini karto hase yeeshee madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa labada dhinacba waxa uu ku leeyahay mustaqbal ifaya wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.